السلام عليكم ورحمة الله وبركاته لمان داود يا شيد شرفت له اكو حرن جن الكيغا وحانبينا محمد صلى الله عليه وسلم دعوة يفافين تدين إسلام كالوغو دباتي يسي آن اللوغو دباتين أحد كالي وحانبك صلوات ربي وسلامه عليه لوغ يستي دباتوين آد وواوين وحالع لو تمي قوم كيسا يرقي اقوى وينا قبيل كيسا يوليبا ساحب ديسا بل سينتاس او ادل وحا اوغسي درنا ان اي لعلو تمين اهل كيسا غار اهانا ادير كيسا ابو لهب كاسو اها قفكي اوغو دباتا دبدنا نبيغ صلوات ربي وسلامه عليه بل سمحو ابو لهب انتاس او دباتوين اه اوغو غيستي نبيغ صلى الله عليه وسلم محا السبب أها نعيبك أوقبي نبيغا قصة ذي حاسكي سنة محي أهيد محيس نبيغا كسا ميسي إلا أألا سبحانه وتعالى كسو دجيي سوردن أو قرآن كمده أو كل عنذيي وحان موقال كان قديه سيدين كجواب جواب دونا لما سؤال هاس إيكوا كلاب بذن داو شوعا بل سيكهر انت آنم باللابين هدي آدنغو عصب تهي فضلن هاي اللو من جنال كينا تبسكرايب سارتو سي آدنو دي رجلي سو غنباليل كنافورو سي اي كوسو غاران موقال لدي نحيغا أبو لهب لعنه الله وحال أورنج لي عبد العزة بن عبد المطلب وحو أذير او أها رسول كينا محمد عليه الصلاة والسلام وحونا ولال لأها نبيغا آبه سا مقع اوكو عام بحين وحو اها ابو لهب وحان مقع عان او بحيي ابيهي سا عبد المطلب او نبيغان اوو او اها وحونا اوغو بحيي سو جيدة شذي سا اي عدان تي وجيغي سا اوغي وحال الشيغا مالينكي او لشي نبيغ صلى الله عليه وسلم ان ابو لهب اي اتمد قبر جارية دي سا اهيد او لأورنج ري ثويبة كدمنا اي اوغو بشاري سي ان ويل او اود الشي والال كيسا فرحاد او كفر حي او جيد ايو ابو لهب جارية ديسا اوغا حرية يأدون نمدا سيدو كالي ابو جهل وحو اها قفكي اوغو هر عديستي عدو تنمدا او اقابو نبيغ صلى الله عليه وسلم ايو اسلام كا وحو نددك او هر سيدي ان اي لعلو تمان او اي بينيان نبيغ صلى الله عليه وسلم وحو سمين جري قاب والباء او كل باتين كارو نبيغ صلى الله عليه وسلم وحو نمدح ذي قريش اقبان جري شرر اي كلمو اي اغسو هر جيدان نبيغ صلى الله عليه وسلم وحين مليق جرين لغرو اي شرقو اي دونيين ان اي كغت تخلصان نبيغ صلوات ربي وسلامه عليه مر والباء او اركو نبيغ صلى الله عليه وسلم اي ساقو دتك اغو ييري اسلام كا وحو أبو جهل استاقي جري نبيغا قداشيسا وحونا إساقو فرتكو فيقايا أوران جري كانيوانين بين لو أه إيه الرومينينا نعيبكا أوقبي إسلامكا إيا حد قدب كيسا إيا سلويني ديسا أوغي وحيداتكو قرسان جرين إسلام نمدودا إياقو لب كيسا كبقايي مالينكي دقالكي بدر أبو لهب ما أوسان أوودين إن أوسو بحو دقالكا سي أولاسو دقال لما مسلمين تا مركاس بو داريمي إن أرن تاسي أي كتا هاي عيب إيا شرف حمو كدبنا أفر كن أو درهم أي وحو سيين لا أوران جري عاس بن هشام سي أو عيدان كا أرراعو أو أود دقال قلو بدل كيسا لعاق تاسنا حلقاس وحي أهيد ميد أود دقان تا كيد لان أما لعاق آدو فربادان حدان او ايمانو ابي لهب حاس كيسا وحي اهيد قبر او دالي متك مده مدح دي ام هقامياشي قريش وحينا ننكيدا اوغو قرب سين جرتي لباتا دي اوغو يسن جري نبيغينا محمد صلوات ربي وسلامه عليه اسكبا داي وحي ننكيدا كل دي رجلين جرتي ان او لباتا يو نبيغا صلى الله عليه وسلم وحي فيرسان جرتي ودد انت بدن اي سو مران نبيغ صلى الله عليه وسلم اي اصحاب تيسا رضي الله تعالى عنهم وارضاه وحين افدي سان جرتي ودد يدو سغيس انت اي كسو مريان كدبنا وحي ودد اغد دادين جرتي قدحو اي دنبلو دبعه وحين سيدو كلا قدحو اي قشن كهر دادين جرتي قريقي نبيغ صلى الله عليه وسلم وحين سيدو كلا مروال باء اي اركتو عين جرتي نبيغ صلى الله عليه وسلم
sidaas darteeda ayuu alle subxaanahu wa tacaalaa qur'aanka ugu magacaabay xamaalat alxatab, ama tii xaabada xambaarsanayd ama xaabada wadatay. wuxuuna alle subxaanahu wa tacaalaa yidhi wamra'atuhu xamaalat alxatab fii jiidihaa xablun min masad. qowlka eebe ee ahaa fii jiidihaa xablun min masad waxaa loola jeedaa waxay haweenaydaani lahaan jirtay xarig ama katiinad ka samaysnayd dahab oo ay ku xiran jirtay qoorteeda, kadibna waxay ku dhaaratay in ay gadi doonto katiinaddeeda oo kadibna ay lacagteeda ku bixin doonto dhibaataynta iyo waxyeelaynta Nabi Muxammad salawaatu rabbi wasalaamuhu calayh. sidaas darteed buu alle subxaanahu wa tacaalaa wuxuu sheegay in uu qoorta u gelin doono xarig ka samaysan masad ama naar, kaasoo loogu beddeli doono xariggeedii dahabka ahaa. qisooyinka kale ee laga wariyey Abiilahab xaaskiisa, kuwa ugu caansanaa waxaa ka mid ah in maalin maalmaha ka mid ah ay soo baxday iyadoo aad u caraysan ama aad ugu caraysan Nabiga sallallahu calayhi wasallam, waxayna xilligaas ka carootay soo degistii suuratulmasad oo soo degtay xilligaas, waxayna gacanta ku soo qaadatay dhagax ama shiid aad u weyn, kadibna waxay u jihaysatay Nabiga sallallahu calayhi wasallam dhankiisa. wuxuuna Nabiga sallallahu calayhi wasallam xilligaas kacbada agteeda la fadhiyey saaxiibkiisa Abiibakar, Allaha ka raali noqdee. markaas bay gacanta kor u qaaday si ay dhagaxii ugu dhufato Nabiga sallallahu calayhi wasallam. markaas buu Alle subxaanahu wa tacaalaa araggeeda ka indhasaabay oo arki weyday. markaas bay Abiibakar ku tiri aaway saaxiibkaaga, waxaa isoo gaartay in uu wax iga sheegay ama i caayay, wallaahi haddaan arki lahaa dhagaxan ayaan ku dhufan lahaa. kadibna waa iska laabatay. markaas buu Abuubakar Nabiga ku yidhi yaa Rasuulallah, miyaysan kuu jeedin? markaas buu Nabiga sallallahu calayhi wasallam ku yidhi maya, Alle ayaa araggeeda iga indhasaabay. Abiilahab wuxuu dhalay lix caruur ah, waxaana ka islaamtay laba qof oo keliya oo islaamtay maalinkii la furanayay Makkatal Mukarrama, balse arrinta la yaabka leh ee inta badan muslimiintu aysan ogeyn ayaa waxay tahay islaamka ka hor in laba ka mid ah gabdhihii Nabiga sallallahu calayhi wasallama ay qabeen laba wiil oo uu dhalay Abiilahab. Ruqiya, Allaha ka raali noqdee, waxaa qabay Cutbah binu Abiilahab. Umu Kalthuumna waxaa qabay walaalkiisa Cutayba. markii ay soo degtay suuratulmasad ayuu Abuulahab wiilashiisa ku amray in ay wada furaan labadii gabdhood ee Nabiga sallallahu calayhi wasallam, isagoo doonayay in uu ooga aargutto. markaas buu wiilkiisa Cutayba yidhi waxaan u tagayaa Muxammad, waana soo dhibayaa. markaas buu u tagay Nabiga sallallahu calayhi wasallama oo ku yidhi yaa Muxammad, innii kaafirun binnajmi idaa hawaa wabiladii danaa fatadallaa. kadibna intuu Nabiga hortiisa ku candhuufay ayuu furay gabadhiisa Ummu Kalthuum radiyallaahu canhaa. markaas buu Nabiga sallallahu calayhi wasallam aad uga carooday oo aadna uga murgay, kadibna waa uu habaaray wuxuuna ku yidhi allaahumma sallit calayhi kalban min kilaabik, ilaahayow ay ka mid ah eeyahaaga ku sallid. intaas kadib Abuulahab ayaa u baxay Shaam isagoo Cutaybana uu la socday, kadibna waxay habeen degeen meel u dhow mowlac uu lahaa nin raahib ah. markaas buu ninkaasi ku yidhi iska jira, halkan waa meel aad u dugaag badan. markaas buu Abuulahab saaxiibadiisa ama safarraydii la socotay ku yidhi qurayshay, caawa, waxaan idinkaga baahanahay gargaar, ee ii gargaara. anigu waxaan aad ugu baqayaa wiilkayga Cutayba in uu ku dhaco habaarkii Muxammad. markaas bay raggii quraysheed ee la socday hal meel isugu geeyeen alaabtooda, kadibna waxay Cutayba u gogleen dhexdooda, iyaguna waxay jiifteen hareerihiisa,
iyagoo isku wareejiyey si ay u waardiyeeyaan. Kadibna markii ay jiifteen ayaa waxaa u yimid libaax. Markaasuba wuxuu ka wada ursaday wejiyadooda ilaa uu ka soo gaaray Cutayba. Markaas buu korkiisa soo istaagay oo hal mar ku dhuftay dhirbaaxo aad u xoog badan oo Cutayba halkaas ku halaagtay. Erayga keliya ee Cutayba laga maqlay wuxuu ahaa "Wuu i dilay." Isla markiina halkaas ayuu ku nafbaxay Cutayba. Sidaas ayuuna ku dhaboobay habaarkii Rasuulka salawaatu rabbi wasalaamuhu calayh. Haddaan u imaanno dhimashadii Abiilahab, waxay ahayd geeri ku cibro qaadasho u ahayd dhammaan bani aadamka ilaa iyo qiyaamaha. Wuxuu Alle subxaanahu wa tacaala ku ciqaabay adduunyada ka hor inta uusan ku ciqaabin aakhirada. Waxaa Abiilahab ku dhacay dhibaato iyo xanuun xagga dhimirka ah, taasoo ay u sabab ahayd murugada iyo istareyska iyo naxdinta uu ka qaaday guushii uu Alle subxaanahu wa tacaala muslimiinta siiyey maalinkii dagaalka Badar. Kadibna wuxuu Alle subxaanahu wa tacaala ku salliday xanuun aad u daran oo loo yaqaanay maradul cadasa, wuxuuna jirkiisa isku beddelay nabro waaweyn oo ku fiday dhammaan jirkiisa. Wuxuuna ahaa cudur dadku ay aad uga carari jireen dhibaatadiisa awgii. Qofkii uu ku dhacana waxay ula dhaqmi jireen sida qof uu ku dhacay daacuunka oo kale, wayna ka carari jireen iyagoo ka baqaya in uu cudurku u gudbo. Xitaa awlaaddiisa waa ay ka haajireen oo waa ay ka fogaadeen iyaga oo ka baqayay cudurka. Markii uu dhintay kadibna saddex maalmood, cidna uma aysan dhawaalin ilaa uu ka uray oo urkiisu uu dadka meeshooda ugu tagay, oo sidoo kale aboorku uu bilaabay in uu cuno jirkiisa. Markaas bay u qodeen god si ay ugu duugaan, kadibna waxay ku qaadeen xargo ilaa ay ku rideen godka. Kadibna intay meel fog ka istaageen ayay dhagaxaan ku gureen ilaa ay ka qariyeen. Tanina waa abaalka uu leeyahay qof walba oo dulmi badan oo dadka dulmiya. Waxaan filayaa inaad ka wada faa'iidaysateen muuqaalkan. Haddii aad ka faa'iidaysatay, fadlan ha iloobin inaad like saarto oo aad u sii sheer garayso asxaabtaada. Haddii aad nagu cusub tahayna, fadlan ha iloobin channelka inaad subscribe saarato si aad inoo dhiirro geliso. Gambaleelkana furo si ay kuu soo gaaraan muuqaalladeena xiga. Hana iloobina inaad aragtiyadiina noogu reebtaan qaybta hoose ee commentiska. هذا والله سبحانه وتعالى أعلى وأعلم، وصلى الله وسلم وبارك على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.